إن إلي راجعون إن الله ولي إن إلي راجعون الله ونحرستو أنت كل ما تيجي ماشى قبل كشافة لذا ده كاران دكمة عضلة ده وخير هو وحجلبسن هو مساكين هو إسكوي ناعين أيها ضد كلام الليشيا للدين ضد ولا له ديسه هو أقربه هو المعذر هو وحنا وايد ضد كاسو وبرشان قرابوه marka waxaan leenahay olaad sidaadaba wiilaha ku dhintay oo kuma dhasho in olaad dareen la joojiyaan ugu baaqaynaa dadkaasna waa u tahsiinaynaa wixii dhaawacana Allah u booqa dhayaan leenahay waana musiibo aad u foolxun oo soo noqnoqotay dadka hadday walaal yihiin inay dirisiyeen ahlihii waxaa fiican in la isu naxariisto oo dirisnimadana la dhowro walaalnimadana la dhowro arintaasna halkeedana ayuu ku jirnay haddana diyaar aan u nahay marka dadka halkaas jooga gobolka Shabeelada dhaxa gaar ahaan degmada Xadale walaadiis waa soo noqnoqday marka horadaas in la soo jeediyo in la joojiyo oo si degdeg ah mataqaana ayna wax kale u dheena soo jeedinayna mataqaana way hadda dhacana wixii ka yimidayo amba dhimashada dhaawacayna mataqaana Allah bogsiyo dhimashadana Allah u naxariisto dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba in colaada la joojiyaan aada u soo jeedinaynaa tirada dhimashada iyo dhaawaca waa amisa sidaas weerarka u dhacay weerarku wuxuu u dhacay dad oo mataqaana quraan akhrinayay oo macalimiin iyo isugu jira iyo dad barbagaydah oo dad dhalinyaraha caruur u badan ayaa meel ku horyanayay oo mataqaanaa xandaraa loogu laayay oo adiga afar qofoodaa dhimashada tahay dhaawacna todoba qofood waay marka waxaan soo jeedinaynaa dadka walaalahay ay ka timida gacanta sura inay mataqaanaa ciidamada halkaas ku sugana dowladda federaalka iyo statekaba waxaan ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha statekaba inay arrintaas faragliyaan oy abniga sugaan ay ummaddaas mataqaanaa gacan ka siiyaan abniga dadka ummadaho halkaas ku noolaho walaalahane na inay iguna joojiyaan horaaday mataqaanaa ay nabad ku wada noolaadaan horaada foolxumadeeda haddaad walaalkaa disha walaalkaa kalada maatay marka inaan dadka leesu amaahan oo aan mataqaanaa aan la isku layn oo mataqaanaa halkaas coraal laga horanaa soo jeedinaynaa waxay dhacana aad iyo aad aan uga xunnaa boqolkiiba boqolaan uga xunnaa dadkan maxay isku dilayaan maxay tani salka ku haysaa wallaahi dadkan horta waxaa shaydaan ay u badan yihiin in walaal wax loo dilo oo wey waa la kala taba karaa oo qofku mataqaanaa carsanta iyo ceelka iyo caradaba waa la isku qaban karaa laakiin in walaal kala sheegta furan maahane in walaal isdilo ma fura meel shareecada islaamkana kuma banaana oo ilaahay ka raaliya maahan walaalnimada iyo ahalnimada iyo dirisnimada iyo dadnimaduna waxay ka raali tahay maahan marka meel ay in qof bilaadana la dilo ilaahay mataqaanaa wuxuu aradaan inuu la rogo iyo dhulkiisa la laalaabo mataqaanaa in qof mu'mina la dilaa ka daran marka in dadka qoraalka uu isdilo shareecada islaamkana kuma banaana dirisnimada iyo walaalnimadana kuma banaana waana foolxumo asay iyo aanfa waxaan ahayna laga qaadi maayo marka colaadaas waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa mataqaanaa in la joojiyo si degdeg colaadaas lagu joojiyaan ku baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka waxaa ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan iguna inay mataqaanaa abniga sugaan oo ay dadkaas walaalaha isu soo dhaweeyaan suldaane ma gudaha degmada cadala ayaa dadkan lagu dhex dilay oo magaaladii gudaheed miyay dhibaatadu ka dhacaysaa maya tuulooyin oo shimaada laba garas iyo xaaji caali meel u dhexaysa waaye waa meel deegaan oo beeraley iyo dad deegaan oo diris oo isla degan oo shaqaana oo walaala oo aqraba waaye marka ciidana waxa waaye nasiib daradaas ku dhacday mataqaanaa ilaahay kuma soo celishaan leenahay in dad walaalaho diris maalin walba uun dil ka taagnaadana aaday loo dhigtay
نفداس ومدى إلهي كبحشو وانا وباقينا إني متقانا ونوحي أرنتاس كسور نقرها أيو كالوديو إلا جوجيو واي هاي وقدم بين واتي دلال النبضيهد وحتى مدح سراء ومدح ديورا إكاقيب قلين لقصو قبقبي علاد داسي مركا محاد ديب وصعص بني سيكرا داد كان محاين نبضو إدي ديان والله إلا بدا وحال قدي ديان موقتا أنا كنت واساق وموقين أو هادا شعب لي قدي ديان دلالنا أنا كنت للعي وحان وحسك أو شيدان أبدا واي داد كنا سي أو محرس دراء ومتقانا كالفغانا شايت بس أنا لكردي قرائي ونمان أرقاك حساء وكردي قرائيين مركز دسك وعيدين نوا كم مغمتهاي أو سيداس نوا جغتا ودتكو إن إنت ليش وعيد طبعين لحسنة طبعين تدرسنا لكردي قرائي إن دسك اللي سوشود دوية دسكا سوداد أهلا أو رالا أو سلجرا أو سلج يفتا أو سلج بورا أو سلج ديقو عالش إسلامي عين بركة وعيقلين تنواق ويرتاي سيدان سلايهاي سيدان نواق اسكجريا بركة وحانو باقينا سيكا سيهاتا مرحدي ايو نغان كي بذالده وديان كمدهي عانو كورا هادا متقانا قاما كمالا بدورنا ايو متقانا اف ايو وضعت النبا موحانا اينا متقانا واقو دفاع دونا دادكا سنين ونستلين بركة وحان كوبا قينا نبرك nabada ku baaqayna nabad in dadkaas oo ay horada dhigan ay nabad qaataan ku baaqayna internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah